wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Soomaaliland Siciid Sulub oo warbaahinta si wada jir ah ula hadlay waxa ay ka hadleen mudaharaadkii maanta gelinkii hore ka dhacay magaalada Hargeysa ee ay hor kacayeen mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka Soomaaliland waxaana ku tilmaameen mudaharaadkaasi inuu ahaa mid sharci darro ah iyagoona ciidamada booliska Soomaaliland ugu baaqay inay feejignaadaan in uu mudaharaad dhacay مدهرات كاسا كدعي ومدهرات كسو هرچيدا لما شرعية دالك لغو ما مولا ايو ومدهرات مسؤولين تي هقامين ايسي حسبقة اعد احا حسبقة وداني احا مشرحين مدحوينها ايو قدوميه حسبقة ايو مسؤولين تكالي لسعوتين با لو لتشيدو marka ugu horeysa in Soomaaliland deganaansho la'aan ay ka dhacdo in bulshada caalamka loo muujiyo in dalka Soomaaliland uu galay xaalad qalalaaso bulshada reer Soomaaliland waxaan u sheegayaa sidii aan hore u sheegnay codsigoodii hore ee mudaharaadka ee anigu aan ka hadlay labada jeer ee dokumentkiisii wixii si odhan aanu soo bandhignay waxa uu ahaa qoraal ka soo horjeeda sharciyada dalka iyo qaabka loo dhigo maxaan ku dhahdaa ee mudaharaadyada maanta mudaharaadka dabadii shirka jaraa'ida ay qabteen ee Cabdiraxmaan ku hadlayo waxay leeyahay sabtida ayaanu dhammaan gobollada ka samaynaynaa mudaharaad kaasina waa sharci darro kale oo ay ku dhawaaqayaan dhammaan gobollada ciidamada booliska iyo ciidamada qaranka ee kale waxaan u sheegaynaa oo faraynaa in uu yahay mudaharaadkaasi mid sharci darro ah cidda hoggaaminaysana sharci darro dalka ayay ku samaynaysaa marka waxaan leenahay dadkuna ha feejignaado ciidamada rabshadaha maanta dhacay ee muddaba lagu baaqayay lagu abaabulayay dadka iyo shicibka iyo dhalinyarada ee la lahaa ha la dhinto ha la dhaawacmo dowladdu marna may jeclaysan inay layso shicibkeeda inay layso dhalinyaradeeda mustaqbalka loo samaynayo ee loo halgamayo waxaan qabaa maanta inaanay siday u doonayeen iyagu waxba u dhicin ducadoodu waxay ahayd ha la dhinto ha la dhaawacmo wa alxamdulilah haddana cidina naga dhiman waana sidaanu jeclayna anaku xukuumaddu inay shicibkeeda layso iyo inay caruurteeda layso la abaabulayo midna kumanay talagelin amarna kumay bixin waxa xaqiiqa ah sida warka aanu ku hayno in booliiska la dhagxiyey la rasaaseeyey weliba mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee xisbiga wadane securitygii la socotay ay rasaas ku furtay booliiska booliiskuna tawakaraya aanu ugu jawaabin rasaas taas waxay u caddaatay ummadda reer Soomaaliland in lagu talagalay oo talagalku yahay in laga muujiyo jawladda Soomaaliland siiba magaalo madaxdeeda caasimadda Hargeysa lana tuso caalamka in qalalaasa jiro in amni darro jirto in Soomaaliland burburayso taasoo ahayd arrintii mar walba ay ku ballan qaadayeen xisbiyada mucaaradka wa maxamed axmed cabdilaahi maxamed xudayfi telefishinka CBA Hargeysa